madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland kulankuna madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ahaa mid xog waran ah oo ay guddida madaxweynaha u siiyeen kulankan madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ahaa mid xog waran ah oo ay guddida madaxweynaha warbixin ka siiyeen safarro shaqo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa iyo kulamo ay la soo yeesheen dalalka Soomaaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha doorashooyinka Soomaaliland, waxaana madaxweynaha uga warrameen ballanqaadyadii ay kala soo noqdeen safarkoodii iyaga oo sheegay in ay waddamada Soomaaliland ka taageeraan arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka Soomaaliland, ay u sheegeen dhinacooda inay diyaar u yihiin wixii ku waajib ah oo looga baahdo doorashooyinka iyo doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee lagu waday inay dalka ka qabsoomaan horraanta sannadka 2019. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ku bogaadiyey hawsha ay qaranka u hayaan jira iyo sida ay dadaalka ugu jiraan doorashada inay ku qabsoonto wakhtigeeda, waxaana u ballan qaaday inay ka go'an tahay in xukuumadda wixii kharash ah ee ka baxaya sidii horeba uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday ka guddi ahaan in ay ku dadaalaan aanay wakhtigeeda dib uga dhicin doorashooyinku. Warsabe Siid Cali, TV-ga Caalamiga Kalsoon, magaalada Hargeysa.